shirkadda alxarbi waxaan coobigii ayna soo koobiyeysay ee solar ay boolar ka soo dhigtay ma ugu sheegaynaa castamarkayagii inay saabuunta boolar ay coobi tahay oo taya ahaana aada u hooseyso markaanu aragnay inana dhinacna noo jihaynayn waxaan u tagnay waswasiir sajin wasiir saajin markaan tusnay labadii saabuunood wuxuu idhi waa hal isku mid ah kadibna wuxuu yidhi halla beddelo amar buu kusoo siiyeyy agaasimo cabdirashiid adi cabdirashiid arrinkaa uu gacan bidixeeyey kadibna dheg jaqalamasiin tiisi buu watay waxaanu warqad digreeto ku soo saaray in ay saabuuntaas boolar ay shaqayso oon la beddelin waxaa nasiib darro ah in shirkad coto sano maqraansa waddanka kusoo jirtay oo alaabo badan keeni jirtay inaanu saabuuntayadii in intay u tagaan shirkadii aanu ka soo qaadanay ay yidhaahdaan waxaad noo samaysaan saabuun saabuuntan u eg oo lamidah oo la dhisayn ah aanu waddankii geyno arka hore ilaahay bay mahad u sugnaatay mar labaad saxaafaddan shirka jaraa'id aan iskugu yeedhnay iyadana waan u mahad celinaynaa waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu dadka u bayaamino amanoo u caddayno xaaladnala soo darstay oo ah in ganacsiga iyagii nalagu soo magaranasa weeraray kadibna la sameeyey weerar ganacsi oo castamarka iyagii khalkhalgeliyey annagu waxaan nahay dhalinyaro magaronasa ku fikiray ama hindisay inay waddankooda magaronasa maal gashadaan kadibna sidii ay dhalinyaradoodana uga faa'idayn lahayeen nasiib wanaag arrin na la soo darstay awgeed ayaanu shirkan jaraa-id u qabanay waxaanu halkan ka cadayneynaa in shirkadda alxarbi layidhaahdo oo muddo konton sanaa soo jirtay anagoo dhalinyaradaas ilaa sideed iyo labaatan ilaa lix iyo soddon maganensa da-doodu tahay ee fikirkooda ku dhaliya sidii waddankooda ugu soo kordhin laayeen ma qanenesa ganacsi ay ku abuuri laaayeen oy dadkoodana uga faa'ideyn laayeen wadankoodana ugu maalgashan laayeen dhinac walba dee faa'iido ay ma gaesa ugu keeni laayeen o dadkooda tayageliya tayadoodana ay ku qancaan waxaanu bilownay muddo imanka labo sano ka hora inaanu keenno saabuntan solar lahao saabuntan solar ladhaahdo shirkad baanu maqranasa la xidhiidnay shirkaddii baanu nagu qancisay markianu aragnay tayadeeda inaanu wadankii ama aanu keenno waxaa nasiib darro ah in shirkad konto sano maqranasa waddanka kusoo jirtay oo alaabo badan keeni jirtay inaynu saabuun in in tayadii intay u tagaan shirkadii aanu kasoo qaadanay ay idhaahdaan waxaad noo samaysaan saabuun saabuuntan u eg oo lamidah oo la dhisayna aanu wadankii geyno kadibna shirkadii way ka diiday waxay ku tiri qolay uxihantay kadibwaxaa dhacday in qoladii ay iyagu isku dayaan inay idhaahdaan maqans waxaan doonaynaa mid tayadeedu ka hooseyso oo maqa dhisaykana iskaga midyihiin kadibna shirkadda waxay ku tiri anagu waxaa ma samayno waxaa uxiantay shirkad markaa way ka tegeen waxay tageen shirkad kale seynyagi bay aateen halkii <muchas> mur iyo maal aanu gelinay ayay isku dayeen iyagu inay halkhalgeliyaan kastamaradyadii kadiba shirkad kaletageen hirkadi kale k yida waanoo mitsynyagatey magacyagi aabunta oo dsyna o ba kliyay kala duayii idaagga dabga muata oad arkysaa labada saabunwaay ku kala duway ab xaraab shirkadda alxarbi waxan koobigii ayna soo koobiyeysay ee solar ay boolar ka soo dhigtay a ugu sheegeynaa castamarkayagii inay saabuunta boolar ay koobi tahay oo taya ahaana aada u hooseyso haddii dee qofku sha qofka shaksiga isticmaalo unbaa ka soo warrami karaa marka kastamaradeydii markii ay nagu soo xogtiina soo siiyeen w waxaasoo dhan markay dhaceen waxaan u dirnay ergo leh ganacsato iyo culimo aduu waxay arrinkii jiitamo qoladii ay ma garanaysaa hawshii laga sugaba qoladii alxarbi cid u qabsoonta ama cid ma garanaysaa soo horfadhiisataba culimadii iyo ganacsatadii way waayeen kadibna annaga xog waxayna soo siiyeen ah inay ku doodayaan ay leeyihin saabuntoodu saabunta ayadoo ma eka magacuna magacoodii maaha markaa waa inagu shirkadaa soo samaysane raggaa waxba la garnaqsan mayna ama ergo aqbali mayne naga taga markaa saasay culimmadii iyo ganacsatadii noogu soo celiyeen ay yidhaahdeen raggani rag loo taag heli karaya maaha rag gar naqsanaya maaha rag wax qaadanaya ma aha dad maqaranas haddee dadka kasoo qabsoomaya ma aha markaa waxaad u sameysaan sifo sharciya umara u taga wasaaradda halkaas mara waxaanu tagnay wasaaraddii ganacsiga waxaanu u tagnay agaasime cabdirashiid waxaanu tusnay saabuuntii soolar iyo taboolar dhisaynkooda wuxun yaqiinsaday ama uu ku qancay inaanay dhiseynka waxba ku kala duwaneyn aragtida waxba ku kala duwaneyn matalan haddii qofkii kaa iibsada marfishka saaroo kale meheradda aanuu kala garanayn boolar iyo solar marka taas awgeed uu ku qancay waana isku mid buu yidhi agasime cabdirashiid shirkadda alxarbi wuu u yeedhay wayna u qirteen inay shirkadda iyadii u tageen oo yidhaahdeen solar solar noo sameeya iyagoo og inaanu anagu keeno suuqa somalilan iyo etoobiyaba ku iibino iyagoo ka tasano magaaladii ku jiray halkay caqli kale la iman laayeen ama meelo kale ka raadsan lahayeen ay solar lafteedii mgaransa ay ku hamiyaan inay keenaan wadamada somalilan iyo etoobia cabdirashiid hortiisana way ka qirteen inay arrinkaa ku dhaqaaqeen shirkadda alxarbi waxay geed dheer iyo geed aba u galeen inay sisiday u keeni lahayeen <laughs> saabunta solar markay u suurtoobi weydayna waxay keeneen koobiga aada arkeysaan ee xagga dambe ku xusan si ay khalkhali u geliyaan qof kastoo caqlilanau garanayaa shaygaa qofka markuu maqaranasa adee u suurtoobi weydo inuu doono inuu suuqii ku qabsado inuu wax koobiya soo sameeyo markaa waxaanu dadka u caddayneynaa inay solar lasoo koobiyeeyey oo bacdaasun laga soo bedelayy oo shirkad kale laga soo samaystay oona shirkadayadii ahayn agaasimo cabdirashiid markaanu aragnay inaana dhinacna noo jahayneyn waxaan u tagnay wasiwasiir saajin wasiir sajin markaan tusnay labadii saabuunood wuxuu ihi waa hal isku mid ah kadibna wuxuu ihi hala bedelo amar buu kusoo siiyey agaasimo cabdirashiid adi cabdirashiid arrinkaa uu gacan bidixeeyey kadibna dheg jakalomosiin tiisiibuu watay waxaanu warqad digreeto ku soo saaray in ay saabuuntaas boolar ay shaqeyso oon la bedelin taasna waxaa noo caddeyneysa in sharcigii lagu tuntay oo meel lagaga dhacay oo aan maanta wax sifo sharciya aandadka lagu kala saareyn xeer nidaameedka wasaaradda ganacsigu waxay dhigayaan markay laba ganacsato isqabsadaan in shuruudahan lagu kala saaro qodobadan hoos <laughs> ku xusan lomberkow sumadda ganacsi loo diiwaan gelin maayo haddii aanay caddayn ama aanay adag tahay in la kala saaro <laughs> badeecad ganacsi ee shirkada u gaarka ah waxay kaga duwantahay sumadda kale ee jira taya ahaan muuq ahaan magac ahaan ujeeda isticmaal ahaan qodob qodobka labaad sumad <laughs> kasta oo marin habaabin ah shacabka dhanka isticmaalka muuqa midabka iyo goobta laga <laughs> leeyahay maaha in loo diiwaangeliyo shirkad kale amba dambe qodobka saddexaad badeecad kasta oo lamid ah oo u eeg ama laysku khaldi karo ama loo turjuman karo in lagu khaldo calaamad caan ka ah diwaan diiwaangeshan dalka waa mamnuuc in cid kale loo diiwaangeliyo maadaama ay dhaawac ku keeni karto ciddii lahayd ee lagu yaqaanay qodobka afaraad sumadda ama calaamada ganacsi oe u eg ama aada ugu dhow calaamadda kale ee hore u diiwaangashaneed loo ogolaan maayo ta dambe haddii isticmaalkooda uu keenayo in la ysku khaldo kuna keento macmiilka dawakhaad taas aan kor kusoo xusnay ee caddeynaya habnidaamka u yaalla wasaaradda ganacsiga ee sheegaya in labada qof ee ganacsatadee isqabsada lagu kala saaro calaamada ee qodobada ay jejisteen agaasimuhu umu sharcigaa umau hogaansamin daaqaddana uu ka saaray waxaanu u fuliyey in shirkadda alxarbi uu isagu si gaar a ugu sii daayo isagoo ka boodaya sharcigii dalka u yaalay iyo ay wasaaraddu dajisatay markaa waxaanu leenahay oonu caddaynaynaa in xeerkaa lagu tuntay oo qof walba jaantaan rogan uu noqon doono shirkadda alxarbi haddii alaabteeda cid kale keento ama ka soo koobiyeyso waxay samaysaa inay gacanteeda iyadu sharciga ku filshato beri oo dhaweyd waa la wadaarkay in shirkadda saba wanaag ay dhubato ugaleen ay ku rasaaseeyeen ay nafya maalba dhaawaceen kadibna ay sharciga gacantooda ku qaateen marka anagoo taas <upPS> anagu aanan ka duuleyn oonan wax dhibaataa gaysaneyn aanu isleenahy waddankiina sharciha laynagu kala saaro haddana sharcigii dee wuu noo suurtoobi waayey in lagu kala saaro oo waa la gacan badaxeeyey shirkadda alxarbi kiisaska aanu soo sheegnay oo okay, keliya maaha kiisas badan oo kale oy wadanka ka sameeyeen oyna u sameeyeen dadkii usoo ekeysiiyey alaabtooda ama soo koobiyeeyey iyagoo sharciga gacantooda ku qaadanaya una isticmaalaya inaanay wax dowladda u joojin karin oy iyagu bawarka isticmaalayaan annaguna taas aanan ku dhaqaaqayn oonu samaynayno inaanu sharciga waddanka u hoggaansanno oonu sifo sharciga wax iyaga u raacno xumo sharcigii somalilan anagu ixiraamaynay iyo xeerarkii aanu raacaynay uunagu jiifsaday waanan ku qanacnay inaanu anagu sharciga u hoggaansanno inkastooy iyagu sharciga gacantooda ku fushadeen ujeeddadan aan u qabanay shirkan jaraaid oanu ku cadeynayno in saamuntayadii lasoo koobiyeeyey waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dadweynahaba inaanu keeni mm -hmm, doono busgudkaa abiwalad oo ala shirkadan alixarbi aan hore loogula tartamin oo ka tisana iyadoo jirta ay soolartayadii soo koobiyeysay inaannu anaguna soo koobiyeyn doonno oanu keeni doonno isagoo ka tayo fiican ibnu welad halkuu abuwalad ka ahaa isaguna ibnu walad baanu keenaynaa shacabka iyo dawladdaba waxaanuu sheegaynaa inaanu si dhaqsaa u keeni doono oanu kastamaradayadana ugu kasban doono iyagoo bishii iyagu ku iibiya suuqa tiro fara badan ama lacag badan ka hela aanu suuqa la qaybsan doono taa iyaguna ha ku bushaarasadaan shirkadda halxarbi tartankaah ay galeenna waa mid aannu la geli doono mid aannu kaga daba hadhi doonana maaha wax cabashaana kama qabno wasaaraddu waxay soo jeedaysayna waanu ku qanacsanay laakiinse waxaan leenahay shirkadda alxarbi tartan u diyaargarooba rag wo iskurayaane waxaan shirkaygan jaraahid kusoo gabagabeynayaa in ganacsigii soomaalidu noqday in qof wuxuu fikirkiisa iyo maskaxdiisa ka keenay uu dalkiisa kusoo kordhiyey in laga soo dabakoobiyeeyo shirkadda alxarbi ee kontonka sano soo jirtay lagama filayn in maanta shirkad yar oo afar sano jirta oo ganacsato dhalinyara ayagoo ku hamiyey inay ganacsigooda maaraansa abuuraan inay daba dhigato waxaannu shacabka iyaga u bushaareyneynaa aanu u sheegeynaa cod dheer ugu sheegaynaa in busgudka abiwalad aanu keeni doono isagoo aan shirkad kale ka dalbannay oo sidaa uu yahay waxba ka duwaneyn magaaladana kula tartarmi doono waxaan leenahay shirkadda alxarbi ku bushaarayso si dhaqsaa ayaan u keeni doonaa busgudka abuwalad ibni wldna waan kasoodhigi donadarinternet awood badan sugan oo mar naba goyan aan kuu asteeya xidhmooyin aad u baahnayd soo feebarka guryaha feebarka ganacsigaood ka helayso somalilan oo dhan caasimadda gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta <Saudita> feebarka hawada siban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan foorja awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquula <Libetya> xaddii kastoo aad u baahan tahay sooo soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaaro sare isku haleen leh waa sumadda そう,そうでしょう